hay'adda hormuud salaam foundation ayaa deeqay kooban shan neef oo geela dharka ciida oo isugu jira rag iyo dumar cabitaano caano iyo waxyaabo kale oo muhiim u ah maxabiista waxay gaarsiisay xabsiga dhexe ee magaalada muqdisho gudoomiyaha hay'adda hormuud salaam foundation abdullahi nuur cusmaan ayaa deeqda ku wareejiyay maamulka xabsiga dhexe xilli lagu jiro bisha barakeysan ee ramadaan gudoomiyaha abdullahi ayaa ugu horeen faahfaahin ka bixiyay deeqdan isagoo sheegay in loogu talagalay dhammaan dadka ku xiran xabsiga dhexe waxaan soo gaarsiinay xabsiga dhexe waxaan ku wareejinay dharkii ay ku ciidi lahaayeen dhammaan maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe oo farac labaad leh oo ku yaallo asluubta dharkaas oo isugu jira rag iyo dumar intaba waan ugu talagalnay inay maalinta ciidda ay ku ciidaan ragga waxa dharka ka kooban yahay isku joog macawis iyo funaanad dumarkana dharkoodii oo kaamilka ahay iyo xijaabka intaba sidoo kale waxaan soo gaarsiinay cabitaanka kazcaysan sidoo kale waxaa ka mid ah kaamada aan keenay caanaha budada ah ayadana ugu talagalnay maxaabiista inay bishaan barakeysan ramadaan ay isticmaalaan waxaa kaloo qayb ka ah kaalmada aan keenay xabsiga dhexe shan neef oo geel ah oo ayagana haatan ku sugan xabsiga marka waxaan u rajaynaynaa allah subxana watacaala inuu u barakeeyo taliye u hadlay maamulka xabsiga dhexe ayaa kaga mahadceliyay hormuud salaam foundation deeqda ay soo gaarsiiyeen xabsiga dhexe waxaan rabaa hormuud ma ahan salaam foundation ma ahan markuu horeysay waxay keeni jirtay ilaa aan muddahan xabsiga joogay kuwa hadda xoolahay maanta keentay iyo kuwa ka badan maanta waxaa la keenay geel waa la keenay shan neef ah dharkii maxaabiista ku iidilahan waa la keenay waxoogaa cabitaanna waa la keenay dadkaanu waa dad soomaaliyeed meesha ku jira waa dad si haddii loo fiirsho nugul waa dad aan xur ahayn waa dad u baahan in gacan la siiyo xagga nolosha laga siiyo gacan laga siiyo waxaan ballan qaadaynaa waxa aad keenteen dee naf dn xoolaha nool haddii yihiin iyo waxa noodka oo cuntaad keenteen waxaan ugu ballan ah inaa sida ay tahay aan u gaarsi waxaan leenahay xoolahaas intii soo dhiibtana oo soo sadaqaystay bedel qeyr qabaal haw geliyo waxaa u harna allahu barakeeyo inta cuntana oo hadda u keenteen allahu calfa sidaasaan leehay geesta kale hay-adda hormuud salaam foundation ayaa deeq lacageed waxay gaarsiisay naafada xoogga dalka ee ku jira isbitaalka martine waa kan mar kale gudoomiyaha hormuud salaam foundation cabdullaahi nuur cusmaan maanta waxaan soo gaarnay isbitaalka martine qaybta ay ka degan yihiin naafada xoogga dalka soomaaliyeed annagoo soo gaarsiinay kaalmo yar aan ugu talagalnay oo ah lacag kaash ah waxaan u keeni jirnay kaash iyo timir sanadkan timirtii maatigeed ayaa soo daahay oo xagga mataqaanaa maraakiibta culays ka jiray darteed ay jidkay kusoo jirtaa markay imaatan ayadana u keeni doonaa hormuud salaam foundation sanad kasta way soo booqataa naafada xoogga dalka soomaaliyeed oo ah ciidamadii ku naafoobay dagaalkii 77 ee soomaaliya iyo ethoobiya ayagoo difaacaya qarinimada karaamada iyo diinta dalka iyo diinta ee dalkeena soomaaliya waa dad ku mudan in la xuso laga warqabo lana soo siyaarto waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka soomaaliyeed ee meel kasoo joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa inay soo xusaan soo booqdaan soo kaalmeeyaan ciidankan halkan degan oo u naafoobay inay difaacaan dalkeenna dadkeenna iyo diinteenna oo dan caam ah oo annaga aan wada lahayn ah naafada xoogga dalka ee isbitaalka martine ayaa u mahadceliyay hay-adda hormuud salaam foundation waxaa noo yimid shirkadeennii barakeysneed hormuud oo sanad walba marka ay ramadaanka tahay halkan lagu soo booqan jiray loona keeni jiray lacag kaash ah iyo timir hadda timirtu dibay nooga dhacday dhaheen markay idiin timaadana waa idiin keenaynaa ilaahay idankiis
waxa ay noo sidaana waa ka gudoomayna ilaahayna waxaan weydiisanayna waxa ay noo keenay wax ka badan oo aan la tirin ayagoo hadda mid tirsanay noo keenay mid la tirin ilaahay inuu ugu bedelo ilaahay idankiis walaalayaal waad ku mahadsantiin deeqda aan noo keenteen rabadlaan kariim baan u leenahay waan anaga da afur bay noo tahay waan ku xisaabtanaa mar walba meeshaad ka soo bixiseen wax ka khayr badan ilaahay inuu ugu bedelo ilaahay inuu ugu bedelo adawgii ilxun baa ilaahay inaba tuso adigu allah inaga qabto hantideenna allah noo barakeeyo waa hanti soomaaliyeed meel walba oo soomaali ku dhiban tahay hormud way daba taagan tahay way sadaqadeeda way la agtaagan tahay dee idinkuna allah inii barakeeyo dhallinyaradana soo booqatay ee foundation hormud ka socota iyo gudoomiyaheeda iyo maamulkeeda iyo saxaafadaba runtii waa ragu mahadnaqaynaa booqashadaadna soo booqateen aad baa walaal u mahadsantiin deeqdina waana gudoonay dee waana ku faraxsannahay anagu aad iyo aad aad iyo aad baad ku mahadsantiin boqolkiiba boqol زكريا أحمد موسى تي في شبيلة مقدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سوية هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لا سعدان رسيفر أي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة